waxay ahayd goor barqa ah sagaalkii subaxnimo afrikada bari waxaa qarax aad u xoogan uu ka dhacay kasoo horjeedka national theaterka qaranka soomaaliya gaar ahaan guriga loo yaqaano hooyooyinka maqaayadda the village oo markaasi ah maqaayad ay isugu yimaadaan kula kala warqaadaan wariyaasha ka howlgala magaalada muqdisho ayaa qof nafti hura ah waxa uu la soo galay qarax isagoo markaasi ay ku xiraayeen bambooyin wariyaasha goobta fadhiya mid ka mid ayaa arkay qaraxii ninkii doonayay inuu isqarxiyo waxaa suuragashay in intooda badan ay ka kala cararaan qaraxa markii uu dhacay kadib qofkii natiiraha markuu isqarxiyey waxaa goobta ku geeriyooday mid ka mid a dadkii meesha ku sugnaa laba kalena waa ay ku dhaawacmeen sida daawadeel haddaad arkaysaan goobtan idin muuqato waa meesha qaraxa uu ka dhacay waa guriga hooyooyinka waxaa daqiiqada kadib goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya gaar ahaan kuwa laamaha ammaanka boliiska inaba sugidda dowladda soomaaliya khasaaraha qaraxana waa qof geeriyooday iyo laba qof oo dhimatay goobta uu ka dhacay qaraxa markaan sawir guud kan bixiyo waa hadda ammaanka waa si toos aya loo sugay ciidamada dowladda soomaaliya sidaad arkaysaan haddaba gaadiid aad u tiro badan oo kuwa dagaalka ayaa ku sugan goobta oo idin muuqda haddaba sidaad arkaysaan daawadayaal goobta qaraxa uu ka dhacayna hadda waxaa guud ahaanba laga soo saaray shaqaalihii degana guriga hooyooyinka dadka laga soo saaray qeybahaasi waxaa ka mid ah maamulka iyo shaqaalaha telefishinka soomaaliya cable oo aan annagoo ka qeyb aan ka nahay guud ahaanba waxaa bannaanka hadda ku sugan qeybaha kala duwan ee xafiisyada ku shaqeeya guriga hooyooyinka ciidamada dowladda ayaa baaritaan ku hayo ilaa iyo haddana ma jirto saraakiisha dowladda ilaamaha ammaanka cid ka hadashay qaraxani balse qaraxani waxa uu yahay qaraxii afaraad oo ka dhaca gurigani national ayraada gurigani hooyooyinka ah goob kasoo horjeeda national theatrka soomaaliya waana goob ay ku kala warqaadeen wariyaasha soomaaliya dowladda soomaaliya waxaa in badan ay ku celcelisay inay ku daba joogto shaksiyaadka falalka amni darada ka sameeya magaalada muqdisho wararkaa wixii ku soo kordha qaraxan waxaad ku daawan doontaan haddii uu allaah awoodda lihi idmo wararkeenna dambe haddii uu allaah awoodda lihi idmo